Gudoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga digay dhibaatada siyaasadeed ee ka dhalan karta dib u dhac ku yimaada furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibrahim. Abdirisaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu wareysiisii radio kulmiyaya wuxuu kaga hadlay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo aan weli la furin. Xildhibaan Jindi ayaa tilmaamay in xirnaanshaha baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay keeni karto dhibaato ku yimaada shaqada sharci joojinta loona baahan yahay in dib loo furo. Intaa wuxuu raaciyay xildhibaan Jindi in aysan suurtagal ahayn in muddo kororsii lagu sameeyo hay-adaha sharci dejinta ee dalka, taa beddelkeedana ay xilligeeda dalka ka dhici doonta doorashada sida uu hadalka u dhigay. Wallaahi dib badan ka dhalan karo sababaana jiro. Munaasabadda maxay ilay gudoomiyaashu waxay ku xayiran yihiin dibadda ay jooga ay jiraan oo weli mayna soo gelin. Waxay dalbadeen qaab kasta oo iman karaan waddanka inay yimaadaan dowladda ay dalbadeen, marka arrangement-igii xukuumadda ayaanan weli aanay u soo diyaarin intan ka warqabo. Marka laakiin culays badan ka jira arrinkaas maxay ilay daahitaan badan ay imaanaysa ugu dambeyn may inuu baarlamaanka inuu furmaayo ballan qaadeen gudoonka uu ballan qaaday. Haddana dilayga si dib uga caasaa jir waana arkaa dib badan aan ka imaan doono Ilaahay ha fududeeyo. Wallaahi nasiib darro waxaan aan fiicnaan in la saadaali karo ayay u horseedi kartaa maxaa yeelay annagu marnaba waxaan ka mid ah xildhibaanadii ugu ololeynaya yoom waaxid inaan lagu dari karin. Laakiin hadda sida muuqato waa marmarsiin laga dhigan doonaa both side, waxaan ka wada xukuumadda iyo macal baarlamaanka dad badan oo u goos dambeed ka haysta mataqaana ballan badan ka haysto in dib u dhac uu yimaado. Laakiin waxaan rajaynayaa aniga inaanay dib u dhac kale uusan imaan doonin marka laga reebo un technically bil iyo labo iyo saddex iyo maximum, laakiin inuusan dib u dhacna kalanta uusan imaan. Maxaa yeelay hadday dib u dhac rasmi ah uu ka yimaado amaba si rasmi ah idaacadaha looga sheego la yidhaahdo waa la fadhiisto waxaan lagu heshay dib inuu dhaco, dalka dib u dhac kale ma ku imaanayo, qallaasa ku imaanayo. Maxaa yeelay cidna ogolaanayso in waqti ku darti iyo muddo ku darti la yidhahdo ay ka dhacaan ma jiri doonto. Bishan May ayaa waxaa qorshuhu ahaa in la furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, balse warqad ay si wadajir ah u soo saareen labada gudoon ayaa waxaa lagu sheegay inuu sii xirnaanayo baarlamaanka sidiisii inta laga gudbiyo coronavirus, isla markaana aan la furi doonin sida ay hadalka u dhigeen. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ka muujisay in cudurka corona uu u gudbo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka. Wariyaheena Yuris Duran Cali ayaa ka warramaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdullaahi ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ka dhalan karto haddii uu gaaro xabsiga dhexe ee dalka xanuunka dilaaga ee coronavirus oo haatan dalka si weyn ugu fidaya. Wasiirka ayaa sheegay in dad ku xiran xabsiga dhexe looga shakiyey inay qabaan corona, baaritaanana loo diray saacadaha soo socdana jawaabtooda la heli doono. Maxamed Saciid ayaa sheegay in wasaaradda ay qorsheynayso inay qalabeyso isbitaalka xabsiga si haddii kiisas leel halkaasi loogu dabibo dadka u soo rita xanuunkan. Maanta imaatinkani waxaan ka jawaabaynaa taliyaha iyo hoggaankiisa caafimaadka, maxaan dhahdaa arrin run ahaantii iyagana ay ka walwalsan yihiin oo ah xabsiga dhexe sidaan la socono cadad aada u ballaaran oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku nool. Haddii ay dhacdo in arrintani ay halkan soo gaartana waad garan kartaan sida uu cudurkani u fidaayo. Wasaaradda caafimaadka laba maalmood ka hor cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, toban qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo Ilaahay haduu yiraahdo, taasoo ka tarjumaysa marka ogaansho aan ogaanayno hadday meeshaani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajib na saarmaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta ciidanka dadka meesha ku nool. Marka waa tallaabada koowaad ee hadda aan qaadnay waxa weeyaan baaritaankaas, kadibna wixii kale xigo oo adeegyo ah ee ku jiri karto haddii in la qalabeeyo ay noqoto isbitaalkan yare ay ciidanka usluubta ay meesha ku leeyihiin, ama haddii aan talo kale keenno isbitaalo kale oo aan meel ugu heli karno oo meelahaasna lagu baxnaanin karo, ayaan taliyaha aan kala tashanaynaa insha Allah iyo hoggaankiisa caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka asluubta waxay ugu horeeyeen, dadkii ugu horeeyay waxay ahaayeen xafiiska wasaaradda caafimaadka noogu yimid mar alla markii COVID-19 la sheegay, iyagoo og dhibaatadan inay saameyn weyn ku yeelan karto haddii fidistiisa ay gaarto maxaan dhahay xabsiga dhexe. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshoona dhusoo gaarin insha Allahu tacaala.
waxaan mar walba mar kale ku celinaynaa in wasaaradda caafimaadka diyaar ay u tahay qaybteeda inay qaadato. Magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ayaa haatan waxa si weyn ugu fidaya xanuunkan safmareenka ah. Kiisaska guud ahaan Soomaaliya xanuunkan ayaa haatan maraysa 1,107 kiis, halka dhimashada ay marayso 52 qof. Dagaal qasaare geystay ayaa magaalada Gurceel ku dhaxmaray ciidamada amaanka iyo ciidamada tababar uga socda xirada Harqaboobe ee gobolka Galgaduud, sida warkan Dhuusamareeb uu kaga soo diray Maxamed Cabdi Wali Tooxo. Ku dhawaad 50 nin oo ah kuwa dhib uga ah ee lagu tababarayo xirada Harqaboobe oo wata budad iyo toreeyo ayaa isku dayay inay weeraraan saliga booliska ee degmada Gurceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Iska horimaad muddo kooban socday ayaa waxa uu dhaxmaray askarta dhib uga ah ee tababarka u socda ee weerarka soo qaaday iyo ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda oo iyaguna isku dhinac ah oo weerarka lagu soo qaaday ee saliga ka hortagay. Inta loog yahay laba ruux ayaa ku dhaawacmay oo ah askartii weerarka soo qaaday, waxaana magaalada laga maqlayay rasaas goos goos ah. Saraakiisha amniga Gurceel oo warbaahinta ay la xiriirtay ayaa inoo sheegay inay soo afjareen howlgallo ay sameeyeen isla markaana la soo xiray aragga weerarka soo qaaday. Askarta dhibowga ee lagu tababarayo xerada Harqaboobe ayaa qaar ka mid ah lagu eedeeyey in habeenka ayaa soo galaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayna dadka shacabka ka dhacaan taleefoonada gacanta iyo alaabo kale, taas oo keentay in qaar ka mid ah la soo xiro kadib howlgallo ayaa ka sameeyeen ciidanka amniga Gurceel. Ciidankan oo ay tababarto dowladda Soomaaliya ayaa laga keenay deegaano kala duwan oo Soomaaliya ah, waxaana ay ku xariisan yihiin xerada Harqaboobe ee ku taala duleedka bari ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Guddiga amniga magaalada Baydhabo ayaa shacabka ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo ka hortagga weerarada. Wariyaheenna Axmed Saadiq Jirow ayaa warkan magaalada Baydhabo ka soo diray. Guddiga amniga ee loogu talagalay xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Guddigan oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa horkacayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay, wuxuuna faahfaahiyey kormeeradii ay ku tageen duleedka magaalada Baydhabo, baraha kontrool ee laga soo galo, iyo waxyaabihii u qabsoomay. Ma korna dheedin la shaqeeyayne aanahay xasuusiyeen shaqadii faylnayt iyo qobdaayan oo yahayti ini masaayid walba albaabshii aan hamaray iyo teeginayeen askar booliise ilaaliyaas dad ka tukada eediyeeda amaadsitiinga lahaa. Ilaahay qafuur raxiimkaahay ajarkay siin ku sii doon unuuna ummaddu isan badbaadiyaasan siin ku mahadnaga doon. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo geesiyaale oo 30 kilomitir imeelo ku badan cadowgii oo shaleediyo iyo mar walba ku difaacayaan sidee sayn aragahaytan walaal hayney guddo oo bilisoon oo la magacaaway inay hamin walba qoyeen wasiirro guddigaas ku mid ah shaqada waa ku qabadaan, maadaama amniga lanko shaleesliin ka lahay korna umad loo inay ku wada shaqeeyteen shacabku ku shaqeeyahay qolo walba ku shaqeeyahay ta unoon isxilqaan qaybtahan oo ku deerti isxilqaan guriga ka dhisaa walaal aragaasay amniga isxilqaanka wadnu una bariyaagun damba holina safaylanka ka dareer. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Bay Amin Maxamed Daruur ayaa isagana ka codsaday shacabka ku nool gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Dadka ku nool gobolka Bay ciidamada hamiin maalisi siin teeganyin ariinyogingu way baan teeganyin intii siin adowka siin ka difaacan adowka siin ka reeban yaan surinyin way siin goosadaanay siin intii onay garab siisan satab garaba si haytan informationada dhiibaaytan lanki dhibaato wado oo bigaadan Baydhabo hagala yaa meedaraa yaan sheegahaytan wal qobdahay way sii goosaan intii sii lama jibaartan. Tan iyo intii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan laamaha amniga waxa ay xoojiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maadsanid Axmed Saadiq Yarow. Iskuwaadka wareegga sideed dhamaadka ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye ayaa maanta xarunta keenan lagu sameeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan ka diyaariyey. Isku aadka wareega sideed dhamaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee idaacadda. Tartankan oo sanadkan ah mid xiiso badan ayaa waxaa taabagelinaya shirkadda Kaamil, isaga oona haatan soo gaaray meel xiiso badan deeda degme ee nasiibkooda uu noqday inay soo gaaraan wareegan ayaa kala ah hodan, Holwadaag, Hilwaa, Yaqshid, Deeniile, Shangaane, Kaaraan iyo Wadajir. Waxaana wareegan uu yahay mid ay hari doonto degmadii laga badiyo
qaabka ay degmooyinka isugu aadeen iyo labada degme ee caawa lagu furayo barnaamijka waxa sharaxaya Cabdiweli Abubakar oo ka mid ah gudiga tartanka degmooyinka isku aadka nagaawdka waxay isugu aadeen hol wadaag iyo shangaane oo caawa tartami doona oo group A ah Daynila iyo Hilwa oo group B ah oo habeenkii xiga tartami doona wada jir iyo yaqshid kaaraan iyo hodan siddeeddaas degme ayaa u soo gudubtay wareedka siddeed dhamaadka ee tartanka sidoo kale wareega afar dhamaadka waxay isku gaadi doonaan holwadaag iyo shangaani tiiso badisa ama tiiraysa waxay ku aadi doontaa Daynila iyo Hilwa mid badisa sidoo kale wada jir iyo yaqshid mid badisaana waxay ku aadi doontaa kaaraan iyo hodan markii afartaas isku dhacaan labadii ka soo baxdaana waxa ay tagi doonaan finaalka tartanka kaalinta saddexaadna waa loo tartami doonaa haduu Ilaahay yiraahdo insha Allah sidee uu arkaan dareenkooda iyo waxa uu ugu dhigan yahay isku aadka maanta ee degmooyinka waxa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ku hadlay magaca degmooyinka magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ahna degmada Holwadaag sideed degmo aniga ku hadlay afka degmooyinka u soo baxay wareega sideed degmo qoraturka soo qayb galay waxaan aad iyo aad u bogaadinaa sida quruxda badan ee qanacsanaanta leh ee waqtiga ay noo geliyeen haydu kulmiye aan ku qanacsanahay waana soo dhaweynaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guul ka gaarno dhamaanteen hadduu eebar raali ka noqdo degmooyinka Shangaane iyo Holwadaag ayaa caawa lagu furayaa wareegga sideed dhamaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee dartanka bisha Ramadaan ee KNN waxaana sidoo kale habeen dambe ku xiga oo barnaamijka taariikhda isaga hor imaanaya degmooyinka Hilwa iyo Daynila halka habeenka saddexaad ee barnaamijka ay ku balansan yihiin degmooyinka Wadajir iyo Yaqshid waxaana habeenka ugu dambeeya oo ah habeenka afraad ee wareegga sideed dhamaadka lagu soo xiri doona hadduu ay beedmo degmooyinka Kaaraan iyo Hodan iyada oo la wixii xilligaas ka dambeeya loo gudbi doono wareegga afraad ee tartanka kaalaya kaalayo kaalaya kaalayo kor u qaada oo kalinki ardada kulkuriya safaarada Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in dadka ku go'doonsan dalkaasi Kenya laga baarayo xanuunka corona si dalka dib loogu soo celiyo maslaxa Abubakar Haaji ayaa faahfaahinaya Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxay baahisay in ay diyaar u tahay inay u fududeyso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku sugan isla markaana haysta baasaboorka Soomaaliya ee degenaanshiyaha dawladda Kenya ka helay in ay dib ugu laabtaan dalkooda Soomaaliya asaate ay ka horeeyso shuruud ku saabsan in dadka laga baaro marka ugu horeeyso cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ciddii laga helaa ay Kenya baaqi ku sii ahaan doonto halka dadka caafimaadkooda uu wanaagsan yahay ee cudurkaasi laga waayaa dib loogu soo celin doono dalka sidoo kale qoraal lagu baahiyay barta Facebook ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadaha ka shaqeynaya arrimaha duulimaadyada ay yihiin kuwa fursad u siinaya dadkan ilaa 17 May inay isdiiwaan geliyaan maalintaasi oo noqonaysa maalinta ugu dambeysa ee isdiiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay dib ugu soo laabtaan dalka loo sameynayo waxaa sidoo kale lagu sheegay in doorka kaliya ee ay ciyaareyso safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya uu yahay in ay fududeyso safarka muwaadiniinta doonaya ku soo noqoshada dalka isla markaana wixii tikid ah ay iyaga jeebkooda ka bixin doonaan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo Kenya ku sugan ayaa waxa ay yihiin kuwa halkaas ku go'doonsan qaarkood arrimo caafimaad ayay halkaasi u tageen oo duulimaadyada ayaa ku xirmay kuwa kale arrimo waxbarasho ayay halkaasi u joogeen oo waxa ay qorsheynayeen in dalka ay dib ugu soo laabtaan halka qaar kalena arrimo ganacsi ay dalka Kenya u joogeen kuwa oo haatan fursad u helaya in muddo kadib ay dalkooda dib ugu soo laabtaan ma sanad maslaxa Abubakar Haaji dhanka kalena maxkamadda ciidamada qarabka sida ayaa xukun dil ah maanta waxay ku riday laba kamid ah afar eedaysane oo loo heystay dilkii taliyay ciidamada gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed kaasoo lagu dilay afaafka hore ee hotelka Maida X Nasaabloodlaba laba ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in laba kamid ah eedaysanayaasha lagu helay dilka taliya maxaaday Suleyman Ibrahim halka labada kalena markaasi lagu xukumay xabsi min 5 sano ah markay dhageysatay maxkamaddu warbixinta madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maxkamadda ka hor sheegay in baaristii uu ku sameeyay 3 qoray oo ay ku hubaysnaayeen eedaysanayaasha koowaad labaad iyo saddexaad
ku ogaaday in ay yihiin hubkii loo adeegsaday dilka labada marxuum, isla markaana ay isyeesheen fooqyadii laga soo qaaday goobihii ay xabadaha ka rideen. Sidoo kale wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in gumicii dilay marxuum Ismaaciil uu ka dhacay qoriga uu watay eedaysanaha koowaad. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule labo qoraalka warbixinada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed shan afartii qoray oo ay eedaysanayaashu ku hubaysnaayeen, markay ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeereelinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in kow deble xooga xasan shuute cusmaan, labo deble buliis Juule Gaabo Ibraahim waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum maxamed sulaymaan abi kermaxadey iyo marxuum ismaaciil maxamuud maxamed. Sidoo kale salaad xayla macalin iyo mukhtaar cabdulaahi muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min shan sano oo xabsi ciidan ah. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq. kaasina waxa uu ahaa dhegaystayaal Corneel Xasan Cali Nuur Shute oo ka hadlaya go-aanka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. iskuulada Darsan Heliwa iyo Khaliifa ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee idaacadda kulmiye ay qabato bisha barakeysan ee Ramadaan, sida uu ku warramayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. dugsiyada sare ee Darsan Hilwa iyo Khaliif oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda kulmiye marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. tartanka waxaa taabagelinaya Jaamacadda Salaam, sidoo kalena soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Cabdullaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka. dugsiga Dalsan Hilwa ayaa su'aalaha lagu bilaabay todobadii su'aal ee xaqa u lahaayeen oo la weydiiyey, laba ka mid ah ay ka jawaabeen hal su'aal oo soo hareer martay dhigooda, Khaliifna waa ay ka faa'iideysteen. sidaasi qaybta labadii qayb ee tartanka marka aan isku darno waxay urursadeen dhibco gaaraya ilaa 5 dhibcood. haddii aan eego dugsiga Khaliif, sidoo kale todobadii su'aal ee la weydiiyey laba ka mid ah ay ka jawaabeen wax su'aal oo soo hareer martay dhigooda, Dalsan Hilwa ay ka faa'iideysteen ma jirto. sidaasi waxay ku haystaan 4 dhibcood. waxaa wareegada xiga ee tartanka u sii gudbi doona dugsiga Dalsan Hilwa oo markii horeba ka soo gudbay qaybta hore ee tartanka. maalinta Birriya ayaa waxaa xarunta idaacadda kulmiye isku arkay ilaa 4 iskuul. gelinka hore ee tartanka ayaa waxaa is arkaya iskuulada kala ah Alanwar iyo Nigeyle, iyadoona gelinka dambe ee tartanka ay is arkayaan Daarul Irshaad iyo Salaxuddiin. halka warkaasi dhegaystayaalad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. haatana qodobada ka dhiman warka ee dibadda. haddii aynu eegnana, shirkadda Twitterka ayaa ku dhawaaqday in shaqaalaheeda ay mar walba guryahooda ka shaqayn karaan haddii ay u baahdaan. go'aankan ayaa imaanaya kadib markii shirkadda ay sheegtay in xilligii ay shaqaalaheeda guryaha ka howlgalayeen ay cududaartay suurtagalnimada ah in guryaha xilli walba ay ka shaqayn karaan, balse waxa ay sidoo kale sheegtay shirkaddu in shaqaalaha mar walba haddii ay doonaan ay ku soo noqon karaan xafiisyadooda. hadalkan ka soo yeedhay shirkadda Twitterka ayaa qaar ka mid ah khubarada dhanka teknolojiyada waxay ku sheegeen inuu yahay bilow cusub. shirkaddan oo uu saldhigeedu yahay magaalada San Francisco ayaa waxaa ka howlgala shaqaale gaaraya ilaa 4,000 oo qof. ugu dambayntiina, wasiirka maaliyadda ee dalka Australia Josh Frydenberg ayaa qufac joogta ah uu qabtay xilli uu baarlamaanka hortiisa ka jeedinayo khudbad. muddo 15 daqiiqa ayuu mas-uulkan si joogta u qufacayay, taasi oo sababtay in siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa aysan maqal codkiisa. qosol iyo xiisad ayay ka dhex abuurtay gudaha aqalka baarlamaanka, iyadoo oo wasiirka agtiisa mudanayaashii fadhiyeyna uu ka mid ahaa ra'iisul wasaare Scott Morrison. Josh waxaa laga baaray cudurka coronavirus, balse natiijada baaritaanka ayaa lagu sheegay in wasiirka uusan qabin xanuunkaasi.